بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ كل أنت وعن دعوض يالملك استودوني ذات كجوكتان هالكني واسي بي اي تي في كسو دوادة برامج كا دي رد بلشدة وكمي ده برامج تضبال لها هيا نيدين سو قد بنو تضبات كستقف كمي ده حدد مرتي آيان هالكني دين كوكا نا آلا بانو حينو كغا هدن لا موضوعيو كلا دوان تضبات كم برامج كو حولي هاي حي سقارة وحنين وغو مرتي دكتور ريس سمير عبد الله بوتانو كمي ده دخاتير تهوين كاه هولغلا اسبيتال كمرتيني امغلادا مقدشو او هورنتي مرتيدا ينسو دوين دونا انت سي كديبنا برامجكا غوديسا وحينا كويدين دونا سؤالا دوره ولا خديدا هاولها سامته بخينتا بولشدا سومالييد اي وادغتو خاصه كشقينتا حالاديه كوفيد 19 اي سنديه 2020 ولا سو مري مرحله ادق ان او هورنتي دكتور ريس سميره سو دوو انا كو مهد علينا وقتيغا قاليغا ان كوسو دو سي بي اي تي في اي برامجكا ديره بولشدا ما شاء الله باي قالي عيد آدم لو هاي وأنا كل وهاي تفيقة وأنا كمل علنا يا عسو ما دين قالي قال وقتها أنت أنا برامج كثير ده برشة أوجد جلين برشة الصومالية وحسو الدين يا واتوم السمير عبد الله بل إن يراك هو من تاريخ هذه هالقد قرار توح برشة دي هي هقول حاجة نورين رت آدم ما سنت هاي مجيء ودكتور سمير عبد الله بوتان waxaan qalin jabiyay sanadka 2019 kuliyada caafimaadka gaar ahaan naqtarnimada ee waxaan ka ogalahay hadda Istaal Martini waxaan ku dhashay magaalada Dhusmareeb caasimadda Galmudug marka waxaan u maleynayaa inta ka badan dugsigeygii dhexe hoose iyo sare waxaan ku soo qaatay isla magaalada Dhusmareeb school Ablaal kadibna magaalada Muqdisho inta skoorna caafimaadka koorna waxaan ahaa wariye ilaa heer agaasi ma ku soo gaaray laakiin shaqaas wadiinimada 2013 iska dhaafay gabi ahaanteeda hadda waxaan ahay dhaqtar iyo sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo biiro saaxadda social media laftirkeeda hadda aan bilaabay marka si aan dadka ugu wacyigeliyo caafimaadka soomaalideenna waxa waaye waxay isaga badan yihiin cuntada waa iska cunaa dharka waxay rabaan iska xirtaan waxay rabaan sameynaa micna laakiin ma jiro nidaam iyo waxaan maxaa iga imaanaya bariis aan cunaa bariis maxaan ka helaa muxuu ii dhimaa maxaan ka faa'iida marka waxaan garaystay inaan bulshada ka wacyigeliyo dhanka caafimaadka oo aan ku ekaanin isbitaalka ee bukaanka imaanaya keliya wata barnaamijkan inta ugu badan diiradda waxaanu ku saari doonaa shaqada adkeeda la xidhiidha cudurkii COVID-19 bal sidan la soconno kiiskii ugu horeeyay Soomaaliya cudurkii COVID-19 sanadkii 2020 bishii 3aad soo gaaray xilligaas ma ka mid ahayd dhakhaatiirta isbitaal Martini markay noqoto dhakhaatiirta isbitaal Martini xilligaas kama mid ahayn maalinkii kiiska ugu horeeyay laga sheegayay xarunta xalane aniga waxaan tababar kugu jiray isla magaalada Muqdisho waxaan loo tababarayay si hadii lacal xanuunka wadanka soo gaaro aan uga hortag lahayn waxaan xusuustaa maalinka training la soo xiray ayaa waxaan la soo gaaray inaan qofka ugu horeeyay la helay taasina arrin aad u cabsi badan ahayd oo soo wajahday laba bari kadibna ama 19kii March 2020 waxaan noogala wacaysay degdeg ah meel la yiraahdo driveport ama dekedda qalalan oo laga dhigay markaas xaruntii karantiilka xanuunku waa intuu wadanka soo gelin ka hor waxay ahayd wadankii laga celiyo oo laga hortago qofkii banaanka meelaha infectedka ah ama wadamada cudurada ka dilaacinka imaadana dadka laga xaray oo laga karantiilo marka xaruntii karantiilka ugu horeysay waxaan ahaa weliba qofkii ugu horeeyay xaruntaas ka shaqayn gala laba maalin ayaan dhay keligii ka shaqaynayay لو قميص شبعنا شقينا يا سبدي تيم كلا دان يقصوا بيرين هبي إنه ويلا يجيب دلها هي أنا كان لا ما نكش شقينا مركب مركب هو ريسون الله وعي نجا لو رقفنا الله وعي وذاك الصوت هو برايا كذي بحنا نقولي لي وحالك يعني وذاك إما ذي كوي تنقف أو لحنا إكيمة تي تلياني شن إكيمة تشينا قار سر كيلو تلياني كإما ذي يو كوي تنقف أو قيب تشينا كإما تي قيب تلياني كإما تي مركب الله كيعني وحنا نقولي لي ذاك كان وسسبكتد معناه ولا قش كسيني هاي madama chain italiani labadii koox xanuunka chain ku bilaawday si aad u sameeyay kadibna italiani oo wadanka labada ku xigay marka labo dad xaggaas ka yimid waa kuwana waa laga shakisan yahay lama hubo wadanka lagu ma dhex digin karo weyn u shaqeysiin waxaan xasuustaa maalinkaas teamkii kale oo dhan shaqada ka carareen bal aniga dhaftarkay waan baqay oo sababto ah covid markuu bilaabanayo ama corona qof walba uu ogyahay saameynta uu lahaa iyo sidii looga baqayay si halista ugu jirto bal su'aashii aan markaasi si degdeg ugu fikiray waxay ahayd waxaad barat kuliyadda caafimaadka waxaad ku talagashay inaad naftaada hurto waxaad ku talagashay inaad dadka u shaqeyso haddaad maanta carartid xanuunku ku dhaafaya waa maya haddii lacala ay covid oo wadanka soo galo maadaama
سفود لوك القاضي كرو جوري جا قدرت شيء في تمكن نبت قلنا يا وامي وكهذا يمانا يا ضد سريرها كتشرة أو أنك عين أو بتوتلي بأن دقاقين أيو كل عار تحسنا وحي كين إسا فرصة ضد كبرنا كأدا يقدر أوكين كران ما دام إيشي تشير مركز شانس أنا قبض بعد كرو وحنق أنا صدي إن الله ترى صار توش قدرنا عنقله سياسة أنا كشقة بلعبي كران تيل كأما حال حلي كاش حلي أدا هذا إيه محي اللي متشرو وح اللي بدفع كرو قلب كضد كأيو حيران أيو كل عار سياسة درتت كلية واحد يصير دفاع كرا واحد هي على كعبسي يعني لا يلبريو صبح ولا برن القرآن الأخرست تحس يعني كده ذي اللي كنا أنت واقرتي واحد شرتي مركي كرانو هو سو قاري سومالي سومالي ده أنتي نبضان هردت كعذر ده كأمر منهن تصالحان هذا الحين توقف بدنا دخل جزيرة واحد عذر كان قال ده لو تلاقي لي إنه جينو ما دعايو بالكوارن مركي لغو كان وقف حنون كان وكسر دعية مقف ويله أذك تين داول لسيا ملقا دعية حنون كينو هاي qabno ceel oo la dhaqmo jiray horta qofka markii la keeno xarunta caafimaadka dadka ayagoo socon kara inta badan ma iimaaneynin ba qofku wuxuu iimaanaya mar uu naqsku ku dhigay oo loo talinay oo saxba qaban karin markaasna daawo ma ku siyaamo ba taalaba qof naqs ku dhigan yahay waxa ku qasbantaa in asan markaas ba aad naqs celiye ama wax oxygen aad ku xirto markaad qalabkii ku xirto oxygen ku siid oo nafisana qofkii culays ay haystay xabadka liiga dhignaa inta liiga dhignaa isaga wuxuu dareemayaa in isbitaal ku sameeyay بل حنون كحول هاي مسكحين معناها دسك أذو اللي بتونين معناها حبسيد كتشر تأيا وحسداد هبدا كقارو حكينا يسأينا يصدق دق أه أي هالس أوصي قالن حنون مصت لنا وحدة ككل أنا أي دسك حب بطنين نيدهان اللي منعي مركو بكرونا مو الغاهل اللي يدا قفك وحلقي يا بابا إنه آمينو ما نكاس إنه اللي منعي لكن قف إلى تاريخ وقت يوصل مع الأم بعد أنت een waxa jiray oo kamid ahayd dadka daweeyay in senator ahay 2 months ayuu no chiefay macna oo marmarka qaar la dhahay qofkan ka samar waan hadana kama dambeys uu ka baxay macna siyaasi lamid ah dad badan oo ka bogsaday way jireen dad badan oo dhintana way jireen een ma jireen waxyaabo inta badan bulshadeenu aysan ku baraarugsaneen hadana abuureeyeen cudurku degdeg u fido ama inta badan ba saameyn kala duwan u geysto ha sababtoo ah bulshadeena waxay sameeynaayeen waxa cudurkan anagana uma dhaco afrikaanka kuma dhaco muslimka kuma dhaco maadaama fikirka noocaas ay aaminsanihiin masafada ma isa aaminsanayn 2 mitir in isku jirsadeen sidoo kale meelaha bulshada isugu imaahayd in laga yaraado ma isa aaminsanayn sidaas mask inay xirtaan oo afdabool ay saartaan ma isa aaminsanayn maadaama waxa sunan ay aday ku ahayd chaaniska cudurku qaadi karaan way iska fuday sidaas darteed waxa jira dad badan oo waardintooda ay u dhinteen sababtooda maxay yelee markaad adiga dhalinyaro tahay ee aad magaalada soo gashid ee aadan gacmahaagi ilaalinaynin ee aad afkaagi furan yahay ee xanuunki aad magaalada ka qaadid ee aad guriga geedid ee hooyi aaba oo ku dhaco hooyi aaba tabcan adiga oo kugu dhaco adiga dhalinyaro tahay difaacaagu adag yahay aad ka boodid 5 bir 6 bir 2 bir kadib laakiin aaba iyo hooyi tabcan noqdaan kadib istaag lagay ama uu u dhinto ama uu dhibaato taas waxay tahay وقيبة ده كمذا لكن هذا نموه أسمع قفقة سوحي وجه دلاجي أبي أم هو يدري لكن هذا نموه مركو حان لنا أنت يكون عذي وحان لنا والدين الله ونحرسته أنت يكون عذي والدين تحن صتي كبك سدينا وحان لنا هاي الحمد لله لا يكون ماتن لكن أضيع العلا نعذو أما أي حنونا كمذا صور لابتان وحرشينا يا برشة كوعي جنس بدن تعسدي هريت واتا إن مركينا نحال ذه كوف نينتين كارهان عسفت المرتيني bilowgii sheekadiisa waxay tahay meel ku adag in qof dumar ay ka shaqeyso ama ay u soo gashay inta waqtigeeda inta ugu badan ay kulumiso ka shaqeynta hawshan adiga Samir ahaan sidee arintani kuugu soo gashay waalidkaagu sidee kaaga aqbalay arintan marka ugu horeysay otoobarkan la siinayay iska dhaaf in laga shaqeeyo marka aan ku yiri otoobar covid ama coronavirus ku saabsan qaadanaya covid 19 aan baranaya si loo la tacaalo dadkan la tacaalaya birri adoo la xanuun ku qimaadan ka difaacaya ama wan daweynaya de qofka ilaahay male asxaab leh walaal leh waalid hooy ab kuma jiraan macna bal hadana waalidiintii markii aad u sheegtid oo tiraahdid aniga waxaan wax u bartay dadka u shaqeeyo waxaan wax u bartay dadka u shaqeeyo adinka naftiina aniga naftayda maadaama intaas oo dhan mas'uuliyad ay iga saaran tahay wadanka qolobo dhinac bay mas'uuliyad ka saaran tahay adinka aad saxaafad markaad tiin mas'uuliyad in saaran waxay tahay inaad bulshada aad u gudbisaan waxa jira annagana mas'uuliyadna saaran waxay tahay haddii cudur imaado dadka inaan ka daweyno ciidanka adeeg mas'uuliyadadu waxay tahay haddii cadaw soo warreen difaacaan qof walba marka anaga cadaw caafimaadkan leenahay sidaas darteed haddii xanuun wadan ka dilaaco waa waajib isaaran
waalidiinta soo kala u sheegay muhiimna inay tahay xanuunkaana oo soo dhaafeynin adii aan ka leexday adii kalaba hooyo weeydi joogtay xilligaas aad ay markii hore run u diidanayd markii dambeetana wax waayay way ogolaatay hooyo aba labadaba marka waalidiintu waa sax way baqayaan way ubadkoodii oo halis galaya laakiin askariga xabada wata hooyo aba dhalay markana eegna halisii khataraha ay ka jiray isbitaal martini imisa ayay kugu qaadatay inaad banaanka uga soo baxdo halistii ka jirtay meesha ha macnaha intii markii uu bilaabmay cudurku dirtadiiba kiisasku si istaba joogay iskaga soo daba dhacay sidaan ka warqabno waddankeenu waa waddan aad u yar malahayn meelo aad u fara badan oo fidsan dadkana lagu kala ilaaliyo isbitaal martini waxay ahayd meesha keliya culayska inta ugu badani uu ku dhacay marka maadaamaad ka mid ahay dadkii lagu bilaabay shaqadan muddo intee leega ayay inaad banaanka hawsha ka timaado kugu qaadatay horta markii anigu marayna xarunta karantiilkana ka shaqo bilaabay 11 qof markaa qabanay asbuuc ahayn asbuuc markaan haynay macnaha kow hore waxaa laga qaaday baaritaan haddana asbuuc kadib baaritaanka lagu celiyey 11 hal wiil oo kamid a wuxuu noqday positive wiilka positive markuu noqday waxay noqotay positive maadaama uu yahay karantiil marka qofka kadib waxaa loo geeyaa isolation center xaruntii lagu daaweyn lahaa dan waxaan u gudbinay martini kiis kugu horreeyey oo karantiilka laga soo qaaday oo positive martini markii aa geynay 11 kaloo soo hartayna asbuuca la sii hayay dan waa la baaray negative noqdeen waa la fasaxay bal intaaba asbuucii kale lagu jiray magaaladii xanuunkii wuxuu u maray wuxuu u galay si aan caadi ahayn isla markiiba waxaa nagala wacay march 19 xagan ka shaqa bilownay abril bilowgeediina waxaa nagala wacay isbitaal martini oo nagulu yidhi waynaad shaqaysiin dadkiina u shaqaysiin oo shaqadan aa gashiin adinkaa cilmigii bartay ilaa waynaad dadka u shaqaysiin sidii ayaan ugu biirnay tim martini shaqadan xaggaasaan ka bilownay xanuunkii markii kadib wuxuu noqday si isdaba jooga qalabkii inuu yaraado oxygenku inuu yaryahay dadka inay badan yihiin capacityga muqdisho keliya 3 million ka badanaa ku nool 3 million oo muqdisho ku nool xanuunkooda martini ma qaban karin macnaha ma ku fargarin karin kumana aysa ekeyna gobollada xataa waa laga keenaya dadka marka qalab waxa dadkaasoo dhan ku fargareeya ma uulin wadanka xaaladaasna xaalad aad u xanuun badan ahayd waxaan xusutaa ramadaankii inuu bishii soon ayay ahayd macnaha xilligii uu bilowgiisa aad u adkaa xanuunka marka adigoo sooman baca ku xiran maas wata bibi xiran adiga dhan wada qanfulan oo sooman bacdu waa kulayl shaqaduna waa ofa waa macnaha zaa'id marka waxaa laga yaabaa inaad 8 saacadood marka tas shaqaas ugu jirto inaad adoo istaaga ka dhacay inaad ka dhacdid laakiin waxaa alamaadiis ahayd ma jirin dee sababto haddaa banaan kusoo baxan xanuunka lafta kaana faafi lahayn waxaan lahayn isla istaaga dhexdiisa hooy oo annaga aan degannahay oo aan dadka ugu shaqeyna marka 8 saac qof ku shaqeynaya kadib waa la bedelaya 8 saac kale qof kalaa gelaya 8 saac kale qof kalaa gelaya saasaan ku shaqeyn jirnay 3 shifti marka waxay nagu qaadatay ilaa iyo 4 bilood inaan sidii ku jirno waxau xanuunkii totali la dhihi karaa waa weyne ama awa yaraaday bishii 7aad dabayaaqadeedii bishii 8aadna waa istaalkii oo dhanba waa laga nadiifiyey karoonihi wixii ka dambeeyeyna shaqa caadia lagu laabtay inkastoo wiifaf kala lahaa ilaa 3 wiifaada maraynaa 3 tooko ayuu soo laabtay covidka kuma ekaa ninkii hore oo keliya marka sidaas ilaa iyo 2 bilood nagu qaadatay marka in aan hawshaas dhan kasoo farxay waa tahay markii ay kuu suura gashay in cisbitaalkii aad kasoo samato baxdo oo xanuunka uu yaraaday bal ka waran bulshadaadii iyo dadkii aad caadiga ula dhaqmi jirtay markii aad kusoo laabatay is-aaminkii dhexdeenna ahaa iyo waxyaalihii lagu weydiin jiray xilligaas ma qofku marka kooda ku arko wuxuu kuleeyahay qofkii karoonaha doorashada karoonaha waa dadka caafimaadka barta iyo dadka kalena waxaad u tahay role model oo kusoo wacayaan ha noqoto qofkoodii say kula tacaali lahaayeen ha noqoto waxyaabay sameyn lahaayeen waxaan noqonay dadkii dadkaasoo idil markii la yidhahay martini inta ka shaqeydana iska fahmaysaa marka kumnaana kugu soo aadaya kaaga baahan wacyigelin kaaga baahan talo kale kaaga baahan inaad xanuunkii isu dhacay wixii dhan aad uga faa'idayso arday ayaa jirta oo tababare aan ugu qaban jiray marka uu soo dhammaaday kow marka shaqadu bilowgeeday adkeed laakiin marka uu soo dhammaaday farxadu nagu soo dhammaaday waxba dhibaato gaara oon dadka kala kulanin ma jirin haddiina la yidhaha qofkii karoonaha iyo hiblaayadii karantiilka dee waxna dhibaaya maahan waa shaqadan waata tira ahaan dhakhaatiirta xaaladii adkeed aad ku shaqaynayseen imisa ayaa dumarahaa walahi dhakhaatiirta raggii dumarka marka la yidhaahdo dumarka aad u badan yahay dhakhaatiirta dumarka ay aad u badan yihiin istaalka ragga iyo dumarka tira koobkooda saxda ma hayo bal waxaan dhihi karaa ragga iyo dumarka haddaysan isla ekeyn waxa waaye gabdhuhu ma yara aad u badan yihiin kalkaaliyaashana sidoo kale gabdhaha
intii aad ku gudajirtay ka shaqaynta hawlaha cudurka COVID-19 gaar ahaan xarunta ugu weyn aad joogtay, ma jirtaa sheeko ama laba sheeko oo aad ku taabtay kuwaasoo mar walba adiga kugu soo noqnoqda? Intii aad ka shaqaynayay xarunta istaalka guud ee bulshada ee Martini, weliba koronaha saameyno kala duwan ayuu ugu yeeshay. Saameynaha kugu yeelanaya waxaa ka mid ah kasoo koow bulshada aad u adeegayso, waxaa ku jira ama aad la kulmaysaa dadyow kala gedisan, dadyowgaas kala gedisan oo aad la kulmayso. Qaar waxay noqon karaan asxaabtaada, qaar waxay noqon karaan familigaaga, qaar waxay noqon karaan dadaada hore u aqoonin, laakiin dhammaantood waxaad u tahay adeege. Maxaa yeelay waxaa tahay dhakhtarkoodii. Marka waxa igu yaabka badan waxay tahay waxaa laga yaabaa inaad aragtid qof oo ku dhahaya waalidkiisoo kala dhintay kasoo qabo oo lala tacaalayay, laga yaabo oxygen maanta adoo kumanaan doolar oo ka bixi lahay lagula tacaalayay, la daaweynayay, ayaa ka dhimanaya. Markaas wuxuu ku leeyahay anaa u jeeday doktorka Hebele ayaa ka siibay oxygenkii hooyada ka siibay ama aabbay ka siibay. Marka taasuna waxa waaye dadka qaar waxyaaba ku qanfulan iyo dad aa arkayso ku dhahaya Martiino qofku markuu galo u dhimanaya. Micnaha qofkii xanuunsan kaysa lagu soo wacaya ama asxaabta ama familiga waxaa lu leeyahay qofkaas saas nooga xanuunsan wax noo sheeg. Dan waxaad leedahay noo keena istaalka waa daaweynaynaa, marka waxa lagu leeyahay maya Martiino uma soconno. War xitaa Martiini maane meesha anaga jooga waxa sheegaydin ma jiraan maya. Marka waxa lagu leeyahay noo sheeg maxaan samaynaa, marka daawo ii sheeg, oxygenka xataana iibsanay ii sheeg, gurigayan ku samaysanaya. Marka waxaa igu yaab badnayd kaysas noocaas camala oo lan qofkii marba adduu kaa diid inuu meesha yimaado waa inuu sida uu rabo wixii aad ka qaban kartaa ka qabataa. Marka inaad u qortid oxygenka insulexi, daawo insulexi, saas iyo saas usii, saas iyo saas usamee ee guryaha ay ku haysteen. Marka waxay qodobka ani igu daran laakiin wuxuu yahay qofka marka hore saas ah oo saas ku diiday ayaa hadhow markuu tibcaan noqdo oo laastiga maraa ayaa lagu keenayaa. Qof laba bilood ama bil tibcaan haya sirir saarnaya marka uu dameeda lagu keenay oo naf bixi rabay hadduu dhinto waxa lu leeyahay Martiini uu ku dhintay. Waxaaba igu yaab badnaa taas waaye sababto qofkan wuu dhiman rabay, ilaahay naxariisto qofkii dhintay. Laakiin qofkaagii oo adiga intaad la soo tacaashay aa bil guri ku heyday ama istaalka ku soo heyday aa wax ka soo qaban weys haddaa ii keentid marka ugu dambeysa oo aniga aan kaa qabto oo u dhinto haddaa dhahdid Martiini iyo istaalka qofka nagii dilay wax waaye way xanuun badan. Waata hadal haynta caynkaasiya si weynay baraha bulshada iyo dadka caadiga ah ee Soomaaliyeed marka wax laga weydiiyey ay ku jirtay, maxay tahay sababta isbitaalkii ugu weynaa ee la tacaalida cudurka COVID-19? Qof kasta oo maqla uu ku tilmaamo meel dhimasho ama meel xaaladeedu wada qofkii markii la geeyay ay adkaanaysa, maxay arrintaas maxaa keenay? Horta taas waa arrin su'aal muhiima. Qof kasta oo la geeyo isbitaal Martiini, dadka macnaha boqolkiiba macnaha inta badan way dhintaan. Sababtu maxay tahay? Dadka intooda badan horta ma dhintaan, laakiin su'aashu waxay tahay waxaa laga yaabaa qof markuu qof sheego war aniga Hebel waa iga dhintay, waxa uu ku dhintay Martiini. Jaa qofku macnaha awalba nambar ku taagan ahayd waa la sii diiwaangeliyaa. Laakiin mid qodobka ugu badan ee keenaa waxay tahay qofka marka koowaad oo la tacaadada leeyahana looma keeno. Marka koowaad oo la tacaadada leeyahay haddaan lagu keenin hadda wiifafkii labaad iyo saddexaad istaalada kule magaalada weyn la shaqeynaya oo corona uu ka shaqeynaya, maadaama ay covid ku shaqeynayeen, waxaa dhaceysa qofka istaal kale la geynayaa waa lala tacaalayaa, daawooyin oxygen waxbaa lagu soo bixinayaa oo weliba qarasha Martiini intay ka carareen qarash bay ku bixinayaan kumanaan, ayagoo ku dhaha 12,000 laga qaatay ayuu bil kula soo tacaalayaa. Markuu jaabku ka dhamaado ama qofka uu laasti maraya waxa laga yaaba istaalka xataa inuu yiraahdo aniga waxba kama qabo kar Martiinigii, erayga lasoo dhaha fiiri waxba kama qabo karne Martiinigii, waa Martiinigii shalay uu diiday. Dan adiga waa lagu keenayaa. Anaga waxaan nahay isbitaalka dadweynaha, qofka bukaanka ma dhihi karno Hebel aniga waxba kama qaban kara iga tag ama istaal kale aad. Qofku haddii xataa nafta ku socoto wuxuu xaq u leeyahay in la jiifiyo istaal Martiini. Waa istaalka dadweynaha bulshada u furaya. Laakiin istaalada kale oo lacagta ah oo private-ka ah, qofkan markay arkaan inaa 90% uu yahay waxba laga qaban karin oo dhimashada uu dhow yahay la siiraado, waxaa la leeyahay waxba kama qaban karne Martiini aad, digfeer aad, Hebel kale aad, istaal kale weyna loo sheegay. Marka maadaama ay saas tahay annaga maxaan ku qasbanahay hadduu xataa uu yahay laastiga isagoo kasii bixida naloo keeno inaan dejino oo sariirtanada uu ku dhinto. Saas darteed magaca wax ugu badan oo bixiya hortaas waa. Tan labaad waxay tahay covidka, xanuunka wadanka ku cusbaa. Xanuunka wadanka markuu ku cusbaay dadkii way qarsanayaan, micnaha hirgaba camal u qabanaya ama way hayaa waxaa lagu leeyahay ilaa uu naqis ku dhigamahane si kale kuma tagayaan. Marka uu bilaaw yahay daaweyn uu leeyahay kaalmaatiya oo sambad inuusan dhaawicin oo dhaawac ka yaraada lagu caawinayo. Laakiin qofku deysanayaa sambabkii dhanaa baaba'ay,
قف لغي او مركي روكين راشد اسار تسبب لنبا انو باب ايو زيرو يا والله هذا ورسونا يفسانا قف كان ايو لغوكينا طبعا برسنتج قف كاسو كوبي بادي كرا ادو يريا مركي علاد كينيسا او لمشادة بديني سلسس ايه وضعت كحانون كينيس قدال كجر معنا صورة ايسو كلا تعاليني أنت أقول بدل برشة ده إن سومالد وحي آمن سنتهاين سفتال كمرتين وياهاي مدوه ينكيس أذيجس وسنتهاي لهين أنت سألها عندك قار كرمت كله كلن تو أما قف كسو بهيجي بكان كيس مرتيني أما قف مرك أرى أنت سوا حنو سنتكي كسو عاف ماذي وحي أنت بدل لجوريا إن أذيجس عاف مات كوي سنتهاي لهين حتى على خاطير تقار كده ينكو برشة hata kor qof halkaan oo kala ku wareystay wuxuu ii sheegay in markii martini lagay isaga la weydiinayay sidii ay macnaa maxaad soo cuntay iyo waxyaalahaankaasa marka ma jiraan inta yari dhaqaatiirta ah iyo adeegyadu ay aad ugu yiriin isbitaalka horta waa laba su'aal oo saaran mid xay tahay tayada daawada iyo skills-ka dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha wixii shaqeynaya adiga qolaha caafimaadka horta martini waxa ka shaqeeya dhaqaatiir aad kala duwan dhaqaatiirtu waxay leeyihiin senior iyo junior seniorka waxa lagu wadaa dhaqtar takhasus ya haddana muddo dheer soo shaqeynayay marka dadka qabiirada way joogaan sidoo kale GP jira ama dhaqtar oo general practitioner ah soo dhameeyay kuliyada caafimaadka dhaqtar ah qayb kasta ka hawlgali kara bal aan takhasus ahayn oo meedo gaar ah ku takhasus u jira xirfadooda iyo shaqadooduna mid ay kulay ka adkaayeen waaye laakiin mid jirta waxay tahay qofka dhahaya ani waxa la weydiiyay su'aal ah maxaad soo cuntay dawa waajib wareysiga dhaqaatiirta ayay ka mid tahay qofka in la weydiiyo markii la weydiiyo xogtiisa magaciisa lambarkiisa da'diisa markii la weydiiyo kasoo kow xaggee laga hayaa qofka marka la dhaho uu yiraahdo aniga waxa ay ahay saqandho waxa ay ahay qufac dan qandaas meeqay ku haysaa sidee ku haysaa waa qaabka wareysiga markii laga soo gudbo wax iskula tacaasha ma jiraan la weydiinayo qofka waxa soo isticmaasha ma jiraan waa in la ogaadaa qofkan wax uu soo isticmaalay inay jiraan laakiin daawooyin waxaa jira qofka aan shan dows ka badan la sii karin ama shan mar ka badan hadduu daawooyin soo isticmaalay ee adigan aadan weydiin oo isticmaalay in kale ee aad mar labaad siidid ee adiga aad dishid qofkii adiga dilaaya marka waana mar mid aan kuu sheego waxaa u taaganaa waxay tahay inaan bulshada wacyigelino bulshada qaar ayaa qofa wuxuu ku leeyahay muxuu ii weydiinayaa aniga sida layahayo ma u fahmo macnaha marka bulsho noocaas aan weli joognaa oo caafimaadka iyo wareysiga mo qofka la xaliyo oo solution-ka dhaqtarku xalka saxda u helo wuxuu ku imaan karaa waa inta adiga warbixintaa iska bixido haddaad dhaqtarka hor fadhiisto tiraahdo aniga intaa la iga hayaa ee aad fadhiisto tiraahdo inta la iga hayaa ha soo saaro dhaqtarka taasi waxay kugu noqon doontaa culays badan laakiin waa inaad u sheegtaa goormaa lagaa qabanayaa sidee lagu qabanayaa goormee dareentaa qaab noocee xanuunkaas u dareentaa waa inaad faahfaahin bixi kartaa asaga ku weydiinaya su'aalaha waa inaad su'aalaha dhibsan weliba inta uu ku weydiimaana in ka badan waa inuu qofka bukaanka ku dari kara ayaa muhiim laakiin hadduu yidhaahdo dhaqtarku ha i fahmo dhaqtarku ma ahan qalbiga qof ku dhex jira oo wuxuu rabo ka samaysan kara waa taa shakiga ugu badan ee la xidhiidha cudurka corona wuxuu dhashay markii talaalkiisa jeyna laga keenay sida la socono talaalkii ugu horeeyay dowladda federaalka soomaaliya heshay jeynuhu inooga yimi bal ka waran jeynihii oo ah halkii cudurku kasoo bilaabmay haddana bulshadeenii oo aan wacyi badan haysan marka la yidhaha talaalkii koronaha la keenay oo shiinaha laga keenay maxaa la kulmi jirteen horta talaalka waddanka waa sax way kala horreeyeen bal laakiin china yaala astrazeneca oo uk yaala johnson oo america yaala maraykan yaala saddex talaal buu yaalan qofka asaga doo quli midka u qaadanaya talaalka in qofka u qaatana waddanka ayay xaaladda covidka hoos u dhigaysaa oo way fiican tahay midda kale wax qof waajib ku ah ma jiro qof walba asaga iyo dadaalkiisa iyo caafimaadkiisa inkastoo hadda bixitaanada iyo brosesyo badan iyo shaqooyin badan lagu xiray ay jiraan midda kale oo ah china waa meesha xanuun kasoo bilowday waa meesha khibradda ay taalo qofka waxa ka qaldooma ayaa fahmi kara meesha wax ka qaldan yihiin marka waddamada kalena uu ku dhacay oo ayagu way sameeyeen germany sameeya ruushka sameeyey waddamo badanaa sameeyeen talaalka marka laga reebo soomaaliya iyo waddamo yar oo kale bal annaguna waa sameyn doonaa insha allah laakiin midda jirta waxay tahay in china talaal laga keeno dee wax dhib gaarah ku jira ma lahan china dhaqaatiiray leeyihiin dad khibrad leh ku jira way leeyihiin wax soo saar leh marka china alaabay soo saarta waa isticmaalnaa inkastoo xoogaa hebel chinese waaye aad loo yeeso bal qofkii chineska aan rabin ha astrazeneca ha qaato uk yaala ha qaato kana maraykanka ha qaato
أنا ولا عيدا دنك الدمر كأي لحد إذا تلال كعذرك كوفن نينتين أدبو وسرايا أنت سألهم كذا كلا شيء استقر كذا حد كلا كل مسنين كوران بالك مدرسة لغو نقطة دباتو ينكلوح أوجي استعاف ما تك الدمر كأرمها عنك سواح تحليل ولا جسمي مجران سنة أوجنا هاي مركو واحد صب دون ذي إمادة ريسيرش مركو هر ريسيرش لغو سمي ولغو سارة مركو دمن ولا باريا وحل وجانية وحانة محاكة إيمانية ويجران ريسيرشيو قراية وربحنا نوع عملة لكن محوق بدنا ولا محوق بدنا يعني معناه وقفكم دريس ونقنا يا دي كحن شروا سمينا يا هبي لا سميس ما يا ضد بدنا ونقام بدنا تلارك سوق قاعدة وياهم بقى فرتيل تمو فرع لسوق قالها أنا ولي وحمل المورة وبعمل إس كده معناه بشد عادي عف بشد قيبت أنا عف ما تك ولا قتير تلا أو كده أي سياسة كلا بل إنك استولوا قص بايا وهذا شقالة عن قاضنين وصن شقين كريم لكن هذنا وحواي وارن قتير تدلة دمر أوركل نسوس كلا قطر تيدلة لكن قفكا دوس مر سفرينين أما إيشيرين باهي جار وحيران وحام سنة جوان كن أصقليه ولي برتانا كسعودا وحمرك عسوبيهين بقولك وبقول ما صار كرا هذا تلالك بول يدا أما تلالك شذي على مديد كرين سامنتي سوارقني فايدي سوارقني لبتي سوارقني وحيس نوع كورقنا بل لكن واحد الله صاري وهذا قفكي لصينا يو أنا جس كذا يعني هني الدنيا أو حركة أو مشاركوا دي واحد واحد يقول لي هاي استلالة ما استلالة هنا تاجن مارك قفكنا سدي الصقاق قان وله وحق قادنا تسعة سنة طبعا نحن دوننا بشذا قاركود ولي وحيس وديني عن كورونا سومالي سدوا هدك وياه كورونيه سومالي ميو كذا ما هذا مسوي ولي واحد جرى كيسس لأركو هرتا كورونا هو فيروس فيروس كان وحولية هي قيبة كل الدول مركز تاء محل كستنا ودلا عيا سيدا هذا وبلنت هاي كورونا وقول ما الزيارة سواء ما يدا مكل عيا رشيدا نوع عسى مقبنو محيي لي كلا بكون يو لباتن مركو بيش تدبر نقدش وكسدي بيش كويت لا بكون يلا تندنا وع سيدا كلا ودلا عيا بيش تدبر لا بكون يكوي لباتن تندنا ودلا عيا ما المدة وتنا أول كيس ويجرين مركا ما دام وهو نقض هرجب كعمل معناه واحد بإيمان أيه ولكن ده كي مدام أو حنون كهرو وذا لعي قبرت بإني كهستان ده بدن تلال كقبان كان الشدة ويكل فرين لكن أنا حن كلت اللي هاي بقول كي وبقول ده كقاب سكرتها ده كقاب ده كقات الدوين قد فعل صور لقى ده كقاب حنون دفاع يريسي ده جي فيجا إني قاتن تلالك ده كاس مدام دفاع وهو سيو وعاون أيه في الكاس حن قباب بقول كي وبقول ده كاس إني تلال كاس قاتن إن مركز تو شقق بالشدة الله قبناي واحد شرع عقبة ذكر إيش أما إيه ذا قفكو كلا كل ما يسوق ودذا البدن بحنايا مجرين إيه ذا الله كل أنت إنتي أدك شقيني سي شقدا إنت أشقدك شقيني أي سيدي بقولك مركز أكوشة ذكر لها هي قف عن جل إحنا جلس مية أكسجين أنا لو ديدي ومعقول لكن تاسي وحواي سمام الجود يوم لانك ما ملك قصيصة كلي بل أنا جاهن وحيد أنجارة أون لكل مجرين ما كلا قصوا تقول إد جودو أمرتيني ساسواي ما كلا قصوا تقول مش يرتوا وحيد جارة إن مركا إنه نقف إنه بالشو الشقينا يقولوا حالة ضمرة حالة ذاك الدوان باقصوا مري سيد كذا واجس حالة سيري سقف نفط بأي أدو قيرتا حلقو دماني اللي سوي ديني مجرتشيك الله إلميسي أما دعضا مركا داركتا الله إلميسي وأي كوغنو قطي وحانا القادين كير إنتي أتهوشن كجرتي ويجرتي هل دعضا يويا بطنيت قلب وحن سوى قلي شقادة سيدان كوشيك سيدح شفتي الله بس عقف قلها 8 ساعة عقف بحا 8 ساعة لقلها اللي حسا على قبحا اللي حسا على قلها اللي بس على قبحا شفتي وحن سوى قلي طبنك قلب نمو أفرت قلب نمو شفتي مرك أن سوق قلي قيبتي أنا ما ذي وحكي في مكان إلى دوري طبعا معناه قيب قيبوا لي مرك هل قيبوا كميدو أن أنا مرك سوق سوقري أيوة حكي في مكان دوري طبعا كبدا مكان دوري طبعا كبدا مرك وحكوا حنا أكسجين عادي ونازل أكسجينه مرك هي أن سوق قلي وحكي رين أدير هاي مرك أت حال دي سودرنيت وحنو ميد أكسجين كيس لعيو كنتن يكوس تجي قف كنتن يكوس تجي أنا باركن لقمة رجلين وحكي رمشين لقوا حلو لي السبب oo hawada gelinay kan soo saaray marka qolada ay suudaan aan u qeyla dhaamiyoon ku iri waxaan u baahanahay mashiinkaas keeskan ICU la gurejiyo ICU sirreed oo buuxan ICU way buuxda dhamaanteeda waayay qalabka la sii qalabkiina ma yaalo qalab intii taalay dadka ku xiran tahay ma lagu hayo qalab marka galabkaas aniga iyo wiil kale is joognay
بكان كي أكسجين أكو حيران ميت كلا أقول درني هم بين قلب يلا أشروا أنت لقى صار قفكو أديك أريح يزق عمها أديك سيس قلب كي أكسجيني نمركا مركا طبعاً سعي برع عمل أكو باللوني مخرب كليو كل أدمي صونا هنا أيضاً صامنا تبرت هوا أسكت دريم كرتا كنت كوي تمسع قلنا قف تاجن وأدنا ما أدري إن هم بكريحة ونف قف صوصي لاس تيجي مركي مخرب كلا أدمي هنا قلب كيان كحرنا أدركي وحير كدي بدي قضير كدي بنا نفط بك بحذي لكن هل ساعن جرسيني قلب سلوا هلو أيام وحن كسينيني كعمان قلب كمية له ما نقص وين المية إن أنا كش قين العف ما دم حدا ما هي على قف كي وحبوق ما كرين قلب كمية جديد وحبك مسمين كرتيد وحواي ويل وارد كهك عمل هرطة ذا كل منا وحبك قب كرت معنا تاسع يوم جاب مثلا إن هو يوينك أورك الحنون كن إنه كدعه سيديكو أهاي إن أنتي وسعدي كيسسكو بس يا قبضنا أنت قبضن إلى دوان قليح لقى كروني هرة وح قبضنا ويل ذا هويوينك يا بياش أما وياش إياش دتك أتك وين ودي بدتك أتك ولا أنا دتك سكر تقابا دتك حنا دك هلا سكفيت كي هرة هوان أور لأقدي متي هل أما الله ما ليك أما ولا أركن بمعنى يا عرور با هوانك يا عرور تبقى كم بطنين ويف كيت الله بعد أيه شرتي جبر قلينا هيد أنك حسسته معنى يدو حواي كم بطنين لكن هل سب بدني كتشرين دتك عسي لكن وما بطنين حنوك حق بطنين دتك ويلك دتك أوسو أتوسو ردينا هاي ونادي منا لانك waxay gelinta markii aanu eegno xilligan masalada bulshada Soomaaliyeed ay gaarsiisan tahay heer waaye gelineed oo u noqon karto mid iskaga filaadaan wax kasto oo iman kara ama ay de ka taxadiri karaan horta waxa aaminsanahay 2020 iyo maanta Soomaalidu aad u kala duwan tahay wacyiga iyo soo jeedkoodu aad u wadan yahay wax badanna way ku ogyihiin cudurka iyo wuxuu yahay waxa aaminsanahay qoys Soomaaliyeed haduu sun qof uga dhicin karoonaha qof asxaabti isama dariskiisa ku dhacay marka saameynta covid ka inay wadanka dhan wada gaartay marba aday dadka wada gaartana inay fahanki inuu sidoo kale gaari muli inkastoo arkayso marka la kulmayso dad zero aan waxba ka ogeyn macnaha laakiin waxaan isleeyahay duurkaas duurkii saxaafada iyo dad kale ay lahaayeen waaye inuu xanuunka dadkii ay ogaadaan si uga hortag lahaayeen wax walba ay sameeyaan bal boqolkiiba boqol lama dhigi karo laakiin ugu yaraan boqolkiiba konton 2020 ma joogno waa kartay qaybii ugu dambeeyay barnaamijka ayaa isla soo gaarnay adigoo Samir ka faa'iideysanaya Janiskan wuxuu yahay baaqaaga aad hawada u marayso bulshada Soomaaliyeed khaasatan haweenkii caruurta ah kuwa ugu badan ee dhibaatooyinka ku soo noqnoqdaan aniga fursada ka faa'iideysanaya waxaan leeyahay ama aan u baaqaya bulshada Soomaaliyeed koow inay ka taxadaraan caafimaadkooda dhalinyarada iyo ayna bartaan waxyaabaha qaar oo faa'iido ku ah dunida waxa arkaysa dadka Soomaalidanada ay qurbaha ka yimaadaan ka aragtid waxa arkaysa qof ku sheegayo ku dhahay cuntaas wax baan ka helayaa waxa samayn isticmaalaya heebelkaas wax san ka helayaa waxa samayn isticmaalaya daawadaas wax baa iga dhibaysaa ma qaadan karayo laakiin qofka Soomaaliga aad daawada la siiyo waa iska qaadanaya cuntadana wixii koori maado cunaa inkastoo levelka nolosheena la dhigi karo waa level wixii aan cunay ilaahay isii ah waa qof mar dhow taagan ilaa waxa cunaa hela deema dooran karo ma baastan cunaa ma qudaar baan cunaa ma kala dooran karo laakiin kuwa awooda ee kala dooran kara ee hadana sida dadka kale iska wada waxaan leeyahay taas laga taxadaro mid kale dadka qaba xanuunka sokorta oo kale waalidiinta dhalinyarada kale waxaan kula talinayaa inay waalid kala socdaan subax kasta sokorta in la baaro waay waxa arkaysa waalidiin sokor qaba oo ku dhahay daawada sokorta marka isticmaala kaliya istaagaa daawada sokorta ayada kaliya in qofku istaagaan oo ma dhibaatayso ka ilaalinaysa waxa aan leeyahay dadka sokorta qaba daawada sokorta hala siiyo waxay u la mid tahay biyo u cabid hayo kale qofka adaa maanta biyo aan noolaan kartaa waa maya laakiin cuntada qofkaan oo cuno oo la shiiday oo dhiiga la geeyay waxay u baahan tahay sokortaas wax xareeya mana jirto oo qof sokorta qaba lagu sheegay sokorta dhiiga iska dhex dhooban tahay wax geeyahay meel lagu tala galay ma jiro qofku wuxuu u baahan yahay marka sida biyo ugu baahan yahay wuxuu u baahan yahay in sokorta laga shaqeeyo oo maskaxda iyo meelaha u baahan la geeyo waxaana geeyay daawooyinka qofka la siiya marka waxaan leeyahay dadkaas la tacaalo waxa aragnaa inta badan sokorta qaba inay noqdaan renal failure inay kaliya istaagaan hadhow qofku kaliya dhaqo inta brika maalin kasta 8 door ku bixileed usbuuc laga yaab dhowr boqol door inaad ku bixiso ina hooyo ama aabe kaliya hooda dhaqdo waxaan leeyahay marka hore daawada siiya wacyigelintayda taasaan uga faa'iideysanayaa cudurkaas macaanka cudurkaas inta badan dagaal kula jira marka taasaan leeyahay.
een waagaaga daawadayaal guud ahaan halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkan ee diirada bulshada oo todobaadkan martay ay noogu hayd Dr. Samira Abdullahi Bootan oo ka tirsan dhakhaatiirta ka hawlgala isbitaalka bulshada ee Martini. Todobaadkan barnaamijka sida darkeysay waxaynu diirada ku saarnay hawlihii ka shaqeynta COVID-19 bilowga sanadkii 2020 ilaa iyo xilligan lagu guda jiro. Anigoo ayda rasmagana ayaa barnaamijka idiin soo saaray Bushra iyo Cabdicasiis ayaa kaamirooyinka quruxda badan si wada jira duubayay dhammaanteen oo isku duuban. intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid la cayna waxaan idinkaga tagaynaa sida ay nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland